دمان عاد بإذن السلام يا سلام الله عليكم مهد وحا اسكال إلهي سبحانه وتعالى نوكل مية ميشان سفر دير ما سوق لني الحمد لله مغالا ديني براوة وانمت مهدنا إلهي أي اسكال وحا نوغم هاد عليني أدلي رضا إي أورك هوينك و إقاعد سدي إنا يعني سفر كيجي دب أوديغو سيان ولا كلمو وانا كاقبالي عاد بين أقوم هاد سيهين مرك إن شاء الله شر كان معهن شر حفلة دوينة لكن واشر إز ورئيسي عن ربنا إني أقعدتو باش قرب جوكتا يعني أمة كان براوة لنا عول بيت جوجان أما يوروب هاد جوجين أما مريكان أما كندا إن ماركت أي نقضان دات كور قباح على دقود دلني رضا يهوينك مقالة براوة رونا أنت هذا أكتهين أديك أيا اللي ذكو حساب تمايا دلني رو iyo dumar kasta ogtihiin magaalo walbo ama dhul walbo aad ogtihiin Soomaaliya maanta ka dhisan waxa uu kacay dumar dumar ayaa u istaagay oo xataa dahabkoodi gaday aan inkastoo qarkood yaani ay isku dayeen inay wax walba qabtaan meeshii ugu dambeysay ay qaban kareen ayay qabteen kuwa qurbaha joogana inta badan dadaalo fara badan ayay sameeyaan waxa lagu xantaa dumarka inay yihiin dadka baxsan siyaasadda iyo qabliyeysiga qabyaalada taas way ka baxsan yihiin waxan wanaagsan kulli xan xun maahan marka taasna wax fiican waa idinku bogaadinaya maasha Allah Allah idin barakeeyo qabyaalada iyo qurunka inaad iskaga baxdaan oo horumarka iyo dib u dhiska magaaladan qaraamiga ah qadiimiga ah lagu magacaabo baladul amiin sharafta leh aad wada degantihiin oo aad jeceshihiin inaad dib u dhisataan aad baa u mahadsantihiin marka run ahaantii magaaladan adduunko dhan laga jecel yahay adduunko dhan ayaa laga jecel yahay xataa gaaladii ayaa baratay cadaanka ahaa magaaladan maxaa yeelay waa magaalo xeeb leh waa magaalo maanta haddii ay nabad ahaan lahayd ay dhisnaan lahayd ka darnaan lahayd magaalooyinka sida Dubai oo kale yacni loo soo dalxiistagi lahaa laakiin maanta inay saa u dhismato odayaasha ka sugina magaalada inay Dubai oo kale noqoto Dubai haddii ogtihiin taariikhda 1993 ilaa 97 waxa ma ahayn haddii ogtihiin Soomaaliya waagi nabad ahayd Dubai waxay ahayd wadamada ka suga sadaqada Soomaaliya Soomaaliya ayaa caawin jirtay Khaliijka iyo ardal Xijaaz laakiin maanta saad ogtihiin ilaahi subxaanahu wa tacaala soomaaliya watilka alayaamu nudaawilu yacni bayna annaas ayuu ilaahay ku riday oo maanta waxay haysteen ilaahay uu ka qaaday waxaa laga qaaday nicmadii markii ay ku shukrin waayeen ilaahay wuxuu ku saliday cabsi iyo gaajo soomaaliyana saa ogtihiin maanta labadaas cudur ayaa haysto cabsi iyo gaajo marka cabsida iyo gaajada waxaa looga baxaa taariikhda hadda dib ugu noqotiin Soomaaliya waxaa la sheegaa dadkii SYL ugu horeeyay oo ugu xadaarad badnaa ugu reer magaalsanaa yacni ugu firfircoonaa ee madaxweynahoodana noqday inay ahaayeen dadka dhulkan ka soo jeeda haddaad ogtihiin taasna waxaa la idinka rabaa dhalinyaradeedii maanta way fadhisaa raggii shalay taariikhdaas dhigay maanta inay haddana magaaladan ka soo baxaanayo la iska rabaa taasna waxaa samayn karo dhalinyaro haddii aadan taas samaynin maanta oday ayaa madaxayda ka qabsanaayo sida ayaga ay u burbureen ayaga isku haystaan oo 10 nabadoon iyo 10 ma aragtay hebelo loo leeyahay magaalada wada fadhiya ayaa adigana saasaa noqonaysay maanta waxaa fiican marka qof walbo halkan fadhiyo oo dhalinyaro ah midda ugu horeysa waa inuu ka shaqeeyo amniga magaalada inuuna ku kaalmeynin qof kale inuu amni darro soo geliyo magaalada inuu ka qabto qof walbo dulmi ku wada magaalada inuu ka qabto qof walbo musuqmaasuq ku wada magaalada inuu ka qabto qof walbo magaaladan isku day inuu hoos u dhigo inaad dareentaan magaaladan inay tahay magaaladiin dhiigiini inuu dhulkan ku duugan yahay xuduntiini waxaa la yiraahdaa Soomaalida inay dhulkan ku duugan tahay waxaa la yiraahdaa meesha xudunteeda ku duugan tahay waa meesha adduunka ugu jeclaaya la yiraahdaa
marka dhulkan waa dhulkiini awowyaashiini dadkiini waad ku nooshihiin waad jeceshihiin haddii adinka aadan badbaadsanin qof idin badbaadinaya male mar labaad dhallinyaro ma ahan keliya inaad kubad ciyaartaan ma ahan keliya ma aragtay inaad masraxyada istaagtaan oo haystaan ma ahan keliya inaad ma aragtay banaanaha fafariisataan waa inaad keentaan maskax ma aragtay wax lagu bedelo maskax furan oo yacni bedel dhaqsi ah lagu keeno dadka qurbaha waxay diyaar idin leeyihiin inay idin garab istaagaan laakiin haddii magaaladii dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii iyo dadkeedii iyo haweenkeedii isku mid yihiin isqabqabsigana uu dhammaan waayo annaga sida maraykanka ama yurub laga aaminsan yahay unbaa laydinka aaminsanaanaya magaaladan waxaa laga aaminsan yahay sidaan horena u sheegay magaalo ay bahlo ku jiraan magaalo ma aragtay nabad la-aana magaalo aan ma aragtay xataa u n t united nationkii iyo hay-adihii n g o-ga xataa ay iimaan karin maxaa yeelay adinka waxaa leedihin shaqo la-aanaana hayso dhibaana haysto wax noo maqan malaha yaa idiin soo geli karo maanta aad soo dhoweynayseen magaaladan waa magaalo qadiimi ah saa ogtihiin taariikh leh magaalooyinka badanaa soomaaliyana ka waaweyn ayada io markaa la sheegaa inay isku dhadhow yihiin ama isku da-yihiin laakiin aaway dadkii markaa ogaan lahaa taariikhdaas aaway dadkii dib u soo celin lahaa taariikhdaas aaway magaaladan quruxda badan oo xeebtaas markaad fiirisid guryo dhadheer oo dabaqe ka dhisi lahaa aaway dadkaas magaaladan waxaan rabnaa insha allahu tacaala aniga fikirkayga waaye waana jeclahay inaan arko insha allah anigoo nool adigoo dhanna waxaan rabaa fikirkaas inay ila qaadataan magaaladan waxaan rabaa inay noqoto jasiirad qurux badan oo laga soo doonto wax walbo bini aadanka u baahdo wax walbo uu bini aadanka u baahdo sida waxbarashada caafimaadka in laga helo dhaqaatiir wanaagsan waxbarasho iyo security amni iyo meel la dego iyo ugu dambeyntii meel laga shaqaysto inay noqoto waxaasoo dhanna waa wax aad samayn kartiin waa wax dhallinyarada u horseedi karto anigana intaasaa idinku bogaadinayaa marba hadalka inaa ku dheeraado waxaan ku wareejinayaa walaalaha kale iyo ag fadhiyo jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu horeya waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer barawe ee dibadda iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo marti sharafta iyo dhallinyarta inteeda kale waxaan leeyahay dhammaantiin horta oo mahadsantihiin kulankan allaha nooga dhigo kulan qeerna meel walba oo meel lagu kulmo waxaa lagu daxaystaa kulankaas inuu noqdo kulan qeer ah walaalkeena uu barnaamijyo badan ama taariikh ayuu nooga sheekeeyay waa xaqiiqa laakiin maanta dhabta jirto taas waa ka duwanna anaga waqti ayaan meel jirnay meel ayaan ku sugnay taariikh aada u saraysan waa lahaan jirnay laakiin maanta xilligan la joogo waxaan nahay soomaaliya markii loo fiiriyo dadka ugu dambeeyaannahay taasina waxaa keentay maskaxdii wax shiili lahayd oo wax soo saari lahayd ma laga shaqaysanin qofka bini aadanka culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu ka kooban yahay saddex qaab waa jirka maskaxda iyo wadnaha midba qaab ayuu ku koraa jirka bini aadanka wuxuu ku koraa qofka inuu raashin fiican helo maskaxdana waxay ku kortaa qofka inuu wax akhriyo wadnahana allah xusidiisa ay ku weynaataa oo qofka waasic ku noqdaa markii la rabo wax wanaag in la sameeyo diiniyan diinteenna waxay na amartaa in innama almu'minuuna iqwa dadka mu'miniinta oo iimaanka oo muslimada sheeganaya waa dad walaalo fa aslixuu bayna aqawaykum wanaagu wuxuu imaanaa markii walaaltinimada la wanaajiyo walaaltinimada haddii la wanaajin waayey qofba qaab kale hadduu u fikiro qabiil ahaan u fikiro wax adii aa kordhinaysa male qabiilkii ilaahay qur-aanka uu sheegay maxaa loo sameeyey litacaarafu in laisku garto hebel walaalaan nahay bas rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo ka duulayo walaaltinimada iyo qabiilka markuu madiino u guuray waxaa ka dhintay walaalkiisa oo hal naas isla nuugeen qofka marka hal naas isla nuugtiin gabar hadday tahay walaashaada waay ma guursan kartid wixii ayada markaas la dhalasheenna waxaa waay waa kugu dhowyihin walaaltinimay kugu dhowyihin aqu min arida calirada
مركو عثمان بن مدعون الجراد ومركو بنت رسولك وحوداي أو لدوجي وقبرك وهر أي رسولك أهل كيس أو لدوج مجال المدينة وحول بنا مركز أي وح قبسان كرنا وحن ليا ولا الكيج السود وو واحد نو كان تنا وحن سكديينا واجي هر وحبو سكدي وينه إن وح قبسانه لكن هذا واحد نو كان تنا وسكدينا إن المال في عن كرسينه وح في عنا إن كدقنه وأنا كم هسنت بوقشة نقول ما دك ما دبراو قدوميها جاليدها مريكنكا فراوه مدحا هي أدى اليوويس أرورك دليارادا أرورك هوينكا مرت شرفكا أخو يحندا نبمان قفلكو منصفكو قفل يوم السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان آدي آدو فرح سنحي إنان كسوقي الكالو فقي أي سوي مادين أرورك هوينكا أرورك دليارادا سوى ذكير iyo noo qaban qaabiyay gudoomiyaha jaaliyadaha Umar Maxamed Xasan oo wax fiican u noqdo maanta aan dhihi karno aduun ila yaraado oo madan mudan inaan ka faa'iideysano waxaan waad ka haysataa anagana kulan ka dhalinyar ahaan waxaan diyaar u nahay message-keen inaan si cad aan u soo gudbisano aduun ila yaraado wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliya gaar ahaan degmada Baraawe masuulka ugu sarreeya hay'adda New Ways ururka dhalinyarada gudoomiyaha ururka dhalinyarada ku hoggaankiisa ururka haweenka ururka dhalinyarada mar sharafta ka soo qayb gashay sidoo kale saxaafadda waxaan leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa salaam waxaan leeyahay alxamdulillaah shukran rabbil aalameen ilaaha maxad iska leh oo noo suurtageliyay ina danaheen aan iska wareysano halkaan aafimaad aan ku imaanay aafimaad aan ku joogno alxamdulillaah ilaahay ma hadda iska leh baadul salaam waxaan leenahay mudane gudoomiye soo dhawow degmada Baraawe waa degmada aan hadda aan joogno insha allah waa deegaankaagi dadku waa dadkaagi dadku waa dadkaagi deegaankana waa sidoo kale waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow insha allah hadaanahay ururka haweenka degmada ku nool waa aadan ugu faraxnay marka la yiraahdo gudoomiyaha jaaliyada yimid oo baahda degmada uu rabaa deegaanka inuu wax ka ogaado waxaan leenahay waa arrin aad loogu farxay waaye waa gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa insha allah qalbi furan neey furan insha allah wada shaqeyn insha inaa yeelan diyaar aan u nahay baahda degmada inaa ku soo gudbino aad naga gaarsiisana diyaar aan u nahay gudoomiye insha allah hadda hore aan u gudagalo baahiyaha ka jir degmadan wax la soo koobi kara ma ahan waxaa jira hay'ada iska yimaado hoggaan naga aruuriyo oo sun dib noogu soo laabanan marka inaan anaga isku tashano danta ma wadan weyn aan noogu jirto waxay tahay inaan isku tashano jaaliyadeenii dhalinyarada gudaha joogaan haweenkeenin inaan isku tashano danta muhiimku ah deegaanka waa intaas oo kaliya marka hadda wax qabsataa wax lagu dari karaa hadda wax qabsanaad ad ku imaanaysaa ma jiraan marka waxaan leenahay insha allah taala waxaan diyaar u nahay heeli hoob in aan u istaagno degmadan si aan u horumarin lahayn xilligan waxaan sugeynay imaad dad noo imaada waxba la dii sameeyaan wiil shaqo abuur loo sameeyaa marka shaakada waxaan ogaanay in shaqo abuur aniga aan sameysan karno marka aan sameysano ay noolno imaana waxna noogu dari doono waxaan leenahay dhalinyarada deegaanka waxaan leenahay inay isalqaantaan haafad haafad aad isku xilqaantaan sidoo kale ururka haweenka sidoo kale waxay diyaar u yihiin ayagana haafad walba inay ka qaalantooda ay ka qaataan waxaan leenahay inaan naga gudbisid oo naga gaarsiisid jaaliyadda Soomaaliyeed ee degmada Baraawe kasoo jeeda inaa loo baahan yahay inay ayaga shalay ayaga hoogo ay naga dabciyeen maadaama dowlad wadan dowlad ka jirto oo hoog badan oo kala dambeyn iyo wada shaqeyn iyo shaqo abuur laga helayo ay yihiin oo maskaxdooda caafimaad waxtu wax barteen waxaan rabaa inay dad noo soo diraan si dhalinyarada loo baraarujiyo guddi u sameeyaan si ay isu soo xirnaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira mar waxaan u baahanahay insha allah agoontan adiga xaq ku haysaan waxaan rabaa inay noo keentaan anaga si deegaan wadankaas looga dhaqmayo oo kale inaan anaga isku xilqaano maskaxa waxaan diyaar u nahay anaga heeli hoog waan u daagnay inaan deegaankeen horumarin diyaar u nahay laakiin waxaan naga dhiman geed waxaa la yiraahay la'aan ma qormo haye umba u baahanahay insha allah baraarujin badana loo baahan yahay gudoomiye waad mahadsan tahay mar labaad mar saddexaad
وحن كلنا دمت بهاي هذا بدن تهاي وحن كلي هذا حل البس على هاي أو أي تهاي مسؤول حل كافري أو نيو ويس أو مسؤول كي هاي مدن الشعر كي دمتان أنت يرد رغاقي سادو جد دوا مد أسيق عن تكو هاي هوي وحن لنا الشعر كي هذا نماسن تهاي هذا كنا إن شاء الله تعالى وات كاجم هذا لنا سيدا ليرن ليبيو ليف وحبر وحبرن أدوا مرتي isjijid wa martay waa lagu dul badal ugu sameeyay waa ku sabartay waxaan leenahay ilaahay kaaga abaamray waxaan leenahay new ways hal fariin aan rabaa inaan u dirsano maadaama fursada aan ka faa'iideysanayo urugo haweenka urugo dhalinyarada deegaanka degmada joogana madnan xafiis